su-aasha hore ee waktiga salaada waxaa loo kala qaybiyaa 3 qaybood. Waxaa loo yaqaanaa salaada waktigeeda waqtu lfadiila, iyo waqti loo yaqaano waqtu ljawaas, iyo waqti loo yaqaano waqtu lkaraha. Waqtu lfadiila, waqtiga salaada ugu fadliga badan waxa weeye, waa salaad walba waktigeeda ugu horeeya. Marka laga reebo salaada cishaha, waqtiga ugu fadliga badane waa caweysinka in dib loo dhigo, sida xadiiskii nebiga hadda aynu kusoo marinay, lowlaa an ashuqa calaa ummati la amartuhum an yusalluu haakadaa, ha farilaa inay sidaa u tukadaan. Ama waqtiga nihaayada ilaa salaada subax laga gaadhayo cishihii waa joogaa, laakiin waa waqtu lkaraha ayaa la yidhaahdaa. Salaad walba inta salaada kale laga gaadhayo waqtigii waa joogaa, laakiin waqtigaas salaada kale laga gaadhayo inaad tukato, waa salaadii waa kaa ansaxaysaa maca lkaraha. su-aasha labaad ee ah, surwaalka ninka sita hadduu nisfu saaq u joogo, salaadii ma ka ansaxaysaa? Haa, waa ka ansaxaysaa. Haddii yani cawradii uu asturay, maradiina isbaal aanu ka dhigin canqowga ay u joogto, salaadii ma ka ansaxaysaa? Haa, waa ka ansaxaysaa. Haddii wax kale oo markaa aanay ku jirin, yani markaa maradii oo jirhkiisii sawiraysa ama cawradiisii oo muuqata, haddaanay meesha ku jirin, salaadii waa ka ansaxaysaa. Jazaakumullahu khayr.